السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالين وعنو ونكسن صاحب بيال ملو بادو كتوكتان ومالين تلاذا ما انتا يو وراكا قوين عيارة هيا كالا إبسيكي يو وليبا سيتي او حالي عيار تي ولي حدنا بادي سيو شيخ منصور كوحدو يسيل هاد عليس بيكو هيان كوحدو كوباد داعك تليف بولو وليس ليس كما هارا يو ولي وليس هيا يو هريال كانو بريمير ليغو هو سند واد واد اجي هاي شيخ منصور حالي كوحدو يسو حي قراعين كوحدو والفيز باي قراعين او مدحات كا لكن بلو قيبا قول بي داليان وشي سوسو داليو كوباد كاتما دي ساني لكن انتانو متك اللباد لغا دالينبا waxa rosaka qaatay ciyaartooda poli ka oo ciyaartu ka sii dhigay mid wolverhampton ay sii dhiibto mid labaad buu hadana jesus dhaliyo darba jaza ama gool kulaad aha uu keenay stelin kadibna mid aan gool bay iska dhaliyeen laad uu dibrun soo laaday oo bedel lagu keenay marka city wali culays bay ku hayaan nimanka la yiraahdo liverpool oo walis hayaayo hadda 4 dhibcood oo nadiif baa u dhaxaysa kaliya labada kooxood oo xaalay city in aad kaato ayaa ka dhigaysa liverpool todobaadka guushay gaartay todobaad dhibcood ay ku qabteen hoggaanku in laga soo noqday marka city waxay leeyahay liverpool inta ordi kartaan iska orda anagu waan idii daba joogaynaa oo kama harayno marka city waxay rabaan markale inay ku noqdaan koobka kanu mir labaad xirri inay qaadaan bay rabaan waana waxaan dhicin muddooyinka ugu dambeeyay 10 sano ahaayo manchester baa ugu dambeeyay horyaalka in 2 sano isku xiga la qaada united 3 sano xirri bay qaadeen mar bay adduunku lahayeen marka inaanka jesus la yiraahdo ayaana 130kii daq u dambeeyay dhaliyay 6 gool waliba saddexdi ciyaar la soo dhaafay 2019 wuxuu wiil kanu dhaliyay goolal gaaraya ilaa 7 gool buu dhaliyo ilaa hadda laakiin city waxa ay muddo bila ka maqan tahay booska hoggaaminimo ciyaaraha premier league yaani bilba u buuxsan city inta aynu dib u qaban hoggaanka premier league liverpool ayaana muddo dheer hoggaanka sanadkan ah kooxda waqti dheer horyaalka premier league hoggaankiisu haysa liverpool 75 maalmood bay ku hooyatay iyagoo hoggaanku haya halka city 74 maalmood uu kaliya sanadkan ay hoggaanku ay haysay marka liverpool ayaa waxay tahay kooxda xilli ciyaareedkan ugu waqtiga dheer ee in hoggaanka horyaalku ay waqti haysto 75 maalmood bay marka liverpool hay ay tahay kuwa hoggaanka haya halka 74 maalmood ay hoggaanku hayeen marka kooxda ugu waqtiga dheer hoggaanku haysashadu sanadkan waa liverpool oo yaani hoggaanku sida in sida kooxuhu kala qabtaan marka laga hadlo liverpool baa ugu waqti dheer marka city muddo bilba hadda geedkan umaynu ku dhigin gacanto hoggaankii iyo nimankiiba ku dhageysay ugu dhageyna waa soo dhaafi laayihiinba illa hadda waa soo noqod lahaa liverpool war soo noqdo waa laga kari laayay hunguriya haya liverpool 29 sano horyaal maanu qaadin wiilka liverpool taageera cunugo dhalay ayaa hadda waxaad arkaysaa isagoo suuqyada wareegaya dhahaya waraya maxaad rabtaa warniyo meelahan baan wax ka raadsanayaa iyo fadhi iyo jiifan rabaa iyo yaa inaan iska imaamataan rabaa iyo iska aroosaan rabaa waa ninka liverpool taageeraya muddada 29 sano ee horyaal la'aanto haysato ninka koob maanu arkin cunugo dhalay ayaa maanta waa wareegaya meelihii lagu sameynayay alaabta fadhiga iyo wuxuu leeyahay waa iska imaamadanaya hayaa oo iska gurigalaya kaabaad inuu ilmo dhalo u gala rabaa inta ilmanu qaadin horyaal marka liverpool waa diiday inay soo noqoto marka city hadda xalay waxay dhaliyeen goolkoodii 99 xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan 100 gool hal gool baa ugu dhiman in ay gaaraan tartamada oo inay dhaliyaan david silva ayaa xalay noqday taariikhda ninka man city ugu shafashada badan yacni kulankiisii 267 ayuu xalay man city u saftay wuxuu noqday ninka taariikhda man city ugu fashada badan ciyaaraha premier league wuxuuna kala wareegay ninka joe harty oo dhaliyay ama ciyaaray 266 kulan oo marka silva ayaa noqday ninka ugu waqtiga dheer man city ugu safashada badan premier league ah bal maanta iyo wararka kale iibsiga ciyaartooga iyo warbixinada ugu muhiimsan waxa la leeyahay la liga oo dhan waxa ceebeynaya ciyaartooga messi iyo suarez baa ceebeynayo waxa lagu leeyahay messi iyo suarez xilli ciyaareedka waxay dhaliyeen isku dar 3 gool bay dhaliyeen la liga taas waxay ka dhigantaa baa leeyahay messi iyo suarez marka goolashooda isku dar 3 ma aynu dhalin dhamaan kooxaha kale ee la liga marka laga soo tago bis sevilla oo 3 gool dhalisay iyo celta vigo 3 dhalisay inta kale messi waxa ka gool badan iyo suarez marka isku daro real madrid la 8 gool bay haysataa Atletico waa kasii gool yar tahay hal Messi iyo Suarez oo isku daray baa ka gool badan dhamaan kooxaha La Liga marka laga tago Sevilla iyo Celta Vigo oo 3 gool dhaliyay marka labadan nin sanadkan waa kacsan yihiin waxay hayaan rekoor weyn bay haystaan hatta Fiori Yurbo dhan markaan ofeegno hadda waa kana La Liga ceedeynayaan labadooda ka gool badan kooxiyo dhanba marka la isku daro labadooda 3 bay haystaan marka laga tago Sevilla iyo Celta Vigo oo 3 haysta Real hatta waa ka gool badan yihiin kooxuhu kale hatta intaan ku dhaafin marka Yurub aan u fiirino wadaan soo qabano min laba leeyda isla ciyaara yacni laba labada ciyaarto iska garab ciyaaro marka aanu soo qabano Messi iyo ninka la yiraahdo Suarez raka gool badan maba jiraba waa Yurub oo dhan yacni laba laba min ma ka soo qaadaya koox kasta iyo goolashada isku daraya horyaalka sanadkan Messi iyo Suarez waxay dhaliyeen 3 gool hadda waa nimanka Yurub dhan ugu goolasha badan weeyaan hadda soo qaado laba nin iska garab ciyaar iyaga ka gool badan aan aadno Faransiiska
هدي لسكو دار جول شكليا مبابي إديسون كافاني العيارات كاي داليان وشان إلا باتن جول ولي ستيل ميسي سواريس باكا جول بدن أنا أدنو بريمير ليغو توتنهام هدان وأدنو كاين إياسون سكو دار وحي داليان محل رداي إلا باتن إلا با جول ولا جول بدن هي صالح إيمان سكو دار إيو جول شودو إيو محلها إيو إلا باتن إيو ولي واكا جول يان هينو إيو وحي هيستان إلا باتن إلا با جول باي هيستان أباميون إيو لاجاسيتن ولا تيكو جول باي هيستانو ولي نمن كان لبنين اوريها نكو دعوال لا يهي جرمالكو مركا تكتو باكا الكيسر ايو مارك روس ايوكو انك ستويت متضبع عيارين كليا هدن لازدح قول باي هيستان هدن ماينو قارين ان ادنو تاليانيغا رونالدية مانسوكج هدين اسكو دارو قول شود وحي هيستان لباتني لبا قول او هوريالا ماينو قاري كران كوا كاي ولي والا قصر ايا ميسي ايو سواريس هدن حتا مال اسكاليقنو او انكو صدرنو عثمان دمبيلي باريس جيرمان انو سو درنو بوس كان نيمار انو سو درنو نيمار امبابي كفاني نوقدان استيل عثمان هدي لو سو درا كسي جول بدن حتى شو 3 3 هدي لو سو قاتو باريس جيرمان اي بارشا جول اي جول لياشو درك اسكو درك هدي لو اسكو درا هوريالكو بارشا سي بدن marka la isku daro ميسي عثمان iyo سواريس waxay dhaliyeen 38 gool xilciyareed kan tartan oo horyaalka halka PSG rag uu ciyaara ee cusmadan ninka liraado Mbappe iyo Neymar iyo Cavani dhaliyeen 36 gool marka nimankan baa nimanka ugu qatarta badan Europe ah marka hatta Messi kaligiis xilciyareed kan 37 gool buu horyaal ku dhaliyay waa in ka badan intay dhaliyeen Valencia Valladolid Leganes iyo Husco marka Messi oo Messi hatta oo halnina ayaa ka gool badan kooxu qaar marka sanadkan Messi Suarez oo shidan tahay macal Cusmaan Euro dhan Messi Suarez ayaa ugu gool badan laba laba leedo marka laga xisaabiyo labada iska garab ciyaara arimaha kale ee maanta yen ciyaaraha ugu weyn Manchester waxaa lagu leeyahay bariyahan intuu Solskjaer hayo waa qatar saameynta Solskjaer fiiri hadii Premier League laga xisaabi lahaa ama laga bilaabi lahaa intuu kooxdu joogo Solskjaer Manchester ba hoggaanku hayn lahayd shanta ciyaar la soo dhaafay Premier League Solskjaer joogay Manchester shanta ciyaarood waa wada badisay waxana haysataa 15 dhibcood hadii horyaalka xilligaas laga xisaabi lahaa Manchester ba horyaalku qaadi lahayd ka war arni kan soldier qatar wa ya qay ar muxuu marar noo iimaan wa ya qay dadku qaar manchester leeyihiin muriya kooxdan wareeriyo fulay buu ka dhigayo koox baslayaal buu ka dhigay saacad kasta bas waatay difaac gala marka laga xisaabiyo tan iyo markii soldier uu kooxdan la wareegay ya manchester ba hoggaanku hayn leeyd 17 dhibcood bay hayn lahayd liverpool ba labaad soo galay 12 dhibcood ahayn san lahayd chelsea waxay 2 saddexaad bay soo galayd tottenham afraad bay soo galayd city shanaad bay gali lahayd leicester lixaad bay gali lahayd arsenal tobanaad bay galayd intu soldier uu joogo kooxdan Manchester United Manchester ba hoggaanku hayn lahaydo shan ciyaarood shan gool 17 dhibcood Liverpool oo kale shan ciyaarood afar gool bay gaartay hal waa laga badtay 12 dhibcood ba haysan lahayd marka Manchester United ba hoggaanku hayn lahayd way hay maanta iyo kaliya isugu ciyaartooga warbixinada Barcelona waxa leeyahay waxay raadinayaan weeriyahan ay ku bedel lahayd booska Manuel Haddadi waxana ay qarka u saareen in la wareegaan ciyaartooga u ciyaara kooxda kubada cagta Girona ninka lagu magacaabo Cristiano Stani isaguna ka ciyaara Catalonia Barca ayaa ninka kan doonaysa in bedel ugu dhigto Suarez marka Manuel maadaama uu tagay Stani ugu way waa nin qatar badan waa ninka saddexaad ugu goolalinta badan ciyaaraha La Liga 12 gool buu haystaa xilli ciyaareedkan waana nin khatar badan Stoney marka ninka kan Stoney liraahdo ay Barcelona aad u doonayaano inay soo qaataan laga yaabo bisha tan u janaayo Chelsea waxay shaacisay lacag ay ku qaadan karto oo Real kaga iibinayso ninka lagu magacaabo Hazard waxaana ay sheegeen in hadii ay rabaan Real ninkan 100 milyan iska bixiyaan wakiilka Luis wuxuu doonayaa in Chelsea iska sii joogo ciyaartoga yaani wuxuu wakiilka Luis sheegayaa inuu ku kalsoon yahay David Luis inuu sii joogi doono kooxda kubada cagta ee Chelsea dhanka kalena Solskjaer wuxuu ku amray balay ciyaartoga Manchester inay dib u soo nooleeyaan suudka ay qaadan jireen ciyaartoga kooxdu yaani markii away la aaday markii home ka lagu ciyaarayo markii guriga iyo banaanka lagu ciyaarayo xilliga Ferguson ciyaartoga Manchester inta aynu garoonka la galin oo baska laga soo dagay iyagoo suud xiran bay soo dagi jireen laakiin bariyahan Mourinho ayaa ka booti wuxuu yiri war kulmada guriga la umbasaayay laakiin kan banaanka hata dharkiina caadi iska soo qaata hada ciyaartu tan todobaadka waxa la arkay Solskjaer oo dhaqankii hor soo celinayo yiri waa in suudka la wada xirtaa ciyaarta ka hor marka amar buusiyay Solskjaer oo amaradii Ferguson buu soo celinaya Solskjaer oo ahaa ciyaartoga inay suud xirtaan ka hor ciyaarta Kane, Harry Kane, ama Harry Goal ayaa Tottenham ka dhaawacmay oo hadaba dhaawaciisu waxa la sheegay inuu muddo bil qaadan karo waxa laga yaabaa hadda Tottenham inuu weerar ku dhibaato ku noqoto maadaama uu ninkii Son ahaana uu aadayo koobka Asia waxay u baahan yihiin hadda inay goolaliya doontaan waxay warar ku leeyihiin waxay raadinayaan ciyaartoga Barcelona booska ka haysan ee maan loo dhaxta William ay ku bedel rabeen ee Malcolm marka Tottenham Malcolm bay raadinayaan baa leeyahay maadaama dhaawacyo ay soo galeen
dadka qaar Liverpool taageersan Mane aad uma xogaa amaani aad ugu ma helaan Saciid aad ugu ma helaan laakiin ogow hay Mane kulub aad u jecel yahay kulub wuxuu leeyahay ma taqana khaladka aan noloshayda galay wuxuu yahay wiiri markan Borussia Dortmund joogay inaan Mane la soo wareegin fursad baan ku leeyahay aan kulu wareegi karin laakiin maanu noqon in la wareego marka wuxuu ka shalaynaya Manigan maanta Liverpool aan ku haysto waxan ka shalaynayaa uu leeyahay Borussia Dortmund inaan la wareegi waayo marka Mane waa jecel yahay ninkan tababar walba inuu jecel yahay ninkan aad u jecel yahay Bailey ayaa saadaalinaya wiilkan yare ee qatar ka badan in Pape inuu noqon doono Bailey kale oo yar oo soo baxaya wuxuu leeyahay baa wuxuu noqon doona new Bailey Bailey waa nin weyn oo isagoo 17 jir ku guuleystay 1980 koobka adduunka walaa Brazil ka caawiyay tartanka inay ku guuleystaan markii ugu horeysay waxa kale uu Bailey mar labaad iyo masdaxad la qaaday Brazil koobkii adduunka 1962-kii waxaanu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay ee taariikhda saddex jeer ku guuleysta koobka adduunka waliba Brazil waa ninka ugu goolasha badan Bailey 77 gool buu dhaliyay hadaba Bailey ayaana 52 koob oo weyn qaaday sted iyo 10 sano uu la joogay Santos ninka kan Bailey ayaa wax badan marka ku soo guuleystay haddana imbaab isagoo da'yar ayuu wax badan ku guuleysanaya koob adduunka uu haystaa isagoo da'yar uu qaaday aba koob kalena waa ku guuleystay marka Bailey wuxuu leeyahay ma kaftamayo ninkan wuxuu noqon doonaa Bailey cusub buu noqon doonaa uu leeyahay ninkanu Bailey cusub buu noqon doonaa uu leeyahay Bailey dad badan arriga kaftan bay malayaan buu laakiin waad arki doontaan marka Bailey imbaab waa ku turiyay cimaamad Juventusna waxay xiiseynaysaa ciyaartoyga Emerson Palmieri oo aan Chelsea booska haysan waxa kale oo weyn ciyaaraha Morata wuxuu doonayaa in mushaaraadkiisa iyo wixiisa uu dhimo si uu ugu biiro kooxda Atletico Madrid isla bishaanba waxa kale oo weyn ciyaaraha Benzema waxa uu rajaynayaa inaan la qalin oo iska sugo xaaladdiisa in daweyn lagu sameyn karo ama lagu kabi karo maadaama uu hadda dhaawacmay Baysheena waxay ku dhawayn ciyaartoyga Faranka De Jong qarka u saarin la wareegan waxa kale oo weyn ciyaaraha Milan ayaa ku dhawayn la wareegto weeriyahanka Genoa Madrid ay doonaysa ee Baytak maadaama higo inuu ka tagayo sida daraadeed Milan ninka kaabiyo qarka u saarin iyo waliba ciyaartoyga Marouane Fellaini marka Baytak ayaa laga yaabaa in Milan ay gacanta ku dhigto waxa kale oo weyn ciyaaraha saaxiibka Isco wuxuu leeyahay oo weerar ku qaadaya Solari oo bariyahan keed ka dhigay Isco wuxuu leeyahay Solari waa dilaaga kubada cagta oo Isco ayuu xirfadiisa dilaya waxa kale oo weyn ciyaaraha Real waxa la leeyahay armayba dib u wacata ciyaartoygooda Di Thomas oo hadda jooga kooxda kubada cagta ee Rayo Vallecano ninkan ogow Real Madrid ama ugu maqan yahay 8 gool buu xilaaradkan u haystaa ma jiro ciyaartoy Real Madrid ka tirsan oo 8 gool haysta xitaa waxa lay armaba Di Thomas laga walaa wacayo nin qatar badana Barca xitaa maalawad ka hor imaaday karkariyay waxa kale oo weyn ciyaaraha Barcelona waxa lay qaladkii hadda ka hor Griezmann ugu fagtay ma gali doonto hadda ka hor Griezmann baa ku dhawaan inta yiraadeen uu Griezmann si jooga Atletico Madrid hadda waxa lay Barcelona mar dambe qaladka ma sameyn doonto Rabiot markaan waxay rabaan in gacanta ku dhigaan Bailey wuxuu u diray fariin buu diray uu caafimaad u fiican ugu rajeynay saaxiibkiisa Diego Maradona biribay sidii labada kan tartami jireen sida Messi Ronaldo kale Bailey Man Luidba wa Maradona Man Luidba xanuun caloosha ku dhacay oo dhiig kaga furmay qaliin baa lagu sameeyay wuxuu yiri saaxiibkayga waxaan ku rajaynayaa in aad dib u soo caafimaado adoo dhaq caafimaad qaba soo noqob uu ku yiriye waxa kale oo weyn iyana ciyaaraha maanta sportigu kan Ronaldo Juventus waxay ka degeen dhanka iyo Saudiiga oo lagu ciyaari doono habeen dambe 8 fiidnimo 3 daqiiqo ciyaarta Super Cup ka ee Milan iyo Juventus u dhaxaysa ciyaartoygu qaar ayaa la arkay Dybala iyo Pjanic oo dharka khamiiska lagu yaqaan Carabta xiran ee muslimiintu xirtaan marka Ronaldo iyo Juventus halka waa ka dageen oo Milan bayna kula ciyaarayaan xilli ilaa in la arkay isagoo qudhi isagoo Gattuso jilaafaynaya xilli tababarka ku kaftamayeen waxa loo maleeynaa ninka liraado higo in kastoo Chelsea la xirinayo haddana saaxiibadiisa uu la baashaalaya ka hor ciyaartan waxa laga yaa markuu ciyaartan dhamaato waxa laga yaa in Chelsea ku biire ninkii ahaana City xal waa laga yaabay De Bruyne-keed Aguero-keed Riyad Mahrez-keed ragii ugu muhiimsanaa bay keed galiyeen cabsi baa laga qabaa Guardiola waxa la leeyahay ma De Bruyne isku taabanaysa iska jirba leeyna De Bruyne isku taabato wariya Guardiola De Bruyne-keed ka dhaaf ma joogtid maalintii xataa inaad intaad badashay wax xanaaqay u baxay marka De Bruyne inuu isku taabato kolba waa lagu cabsanayaa leeyahay iska dhaaf ninka ka isku taabano marka xalikeed baa lagu arkay ninka kaayay De Bruyne aha waxa kale oo weyn ciyaaraha Pep Guardiola wuxuu leeyahay Liverpool waa inaan ka harin oo daba joognaa ilaa horyaal ku dhamaanayo wuxuu yiri anagu Liverpool mar dambe kama hor imaanayna fursad aan Liverpool ku garaacno aan ugu hor imaano mar dambe haysano sidaas daraadeed waa inaan anagu guuleyna sii wadnaa laga yaabee maalin Liverpool inoo kufto anagana horyaalka hoggaanka dib ugu qabano laakiin haddaan anagu badinin marka champion ma noqon doono leeyahay marka waa inaan sii wadnaa dagaalkan iyagu ku hayno ayuu leeyahay ninka ka Pep Guardiola waa kaayo gabagabadii maanta Zenit Petersburg wuxuu ciyaartoygooda Brandon Rodgers Chelsea ku dhaw inkastoo Chelsea laga soo diiday codsigii ahaa hore ay ka gudbeen oo 6.6 milyan la yiri 3.6 milyan bixiya marka waa lagu dhagan yahay Chelsea waxa la lacagta soo badiya
ciyaaraha maanta ugu weyn ee Solskjaer ayaa laga yaabaa in Bosseshka ugu fiican buu joogaa balse yani ugu cadcad inuu tababaraha rasmiga Manchester loo dhiibi doono hadduu xil ciyaareedka meel fiican kooxda ku dhameeyo markaas warbaahintu qaar waxay leeyihiin ninka Solskjaer la yiraahdo ayaaba laga yaabaa in si rasmi kooxda loogu dhiibo Elneny waxaa la arkay qoraal uu soo dhigay Bart Swederka waxa loo fahmay oo taageerayaashu u fahmeen Elneny inuu kooxda ka tagay uu macsalaameynayo waxaa kaloo ugu weyn ciyaaraha maanta ninka Cole Torre lagu magacaabo ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Celtic halka uu joogo walaalkii Cole Torre oo uu macnuhu madax ka yahay caawinta tababar uu qayb ka yahay marka Rodgers inuu la shaqeeyo ayaa laga yaabaa ninka Celtic inuu aada laga yaabaa iyo Torre bari uu laciib ah laakiin baryahan waa iska cimaamad beelayo ninkii koox qaadata bal la yahay wadaacadda ugu weyn wadanka Spain ee lagu magacaabo radio station ayaa waa raadiga ugu weyn ee yacni wadanka Spain Cadena Ser ayaa waxa uu sheegayaa in ciyaartoyga Atletico Madrid ninka lagu magacaabo Diego Godin uu xagaaga soo socdo ku biiri doono kooxda kubadda cagta Inter Milan oo heshiis bal la gaartay waliba Cavani waa diidi baa la inuu dib ugu noqdo kooxda kubadda cagta Napoli halka Dybala la weydiiyey su'aal aad u adkayd oo ah war mid kaad ka garab ciyaarta hadda Ronaldo iyo saaxiibkaaga xulka Messi keeba fiican wallahi Dybala waa yaabi su'aal adag baa la weydiiyo haduu micnuhu Messi yiraahdo Ronaldo xagga jawaabaya waa gafurka u taagaye haduu kan yiraahdo xulka loogu taagayaayo waa gacan galay cunugi yara laakiin si fiican buu baxsaday labada ciyaartoy markay yaa fiican la yiri wuxuu yiri anigu waxaan nasiif kulayahay inaan ka garab ciyaaro Ronaldo iyo Messi midna qarankayga midna kuxuudaan ku haysto laakiin waa wax aan macquul ahayn in la isbarbardhigo labadoodu wuxuu yiri sababtu waa labadoodu midba midka kala ayuu la heer yahay isla markaana qof kale qof kasta oo kale ay ka sareeyaan waxay arintan soo jirtay sano badan iyagu way ka duwan yihiin buu yiri waxay leeyihiin saameyn weyn sababtoo ah sidooda ayay kulamada u ay go'aamiyaan iyo saameynta ay ku leeyihiin kooxaha ka soo horjeeda marka wuxuu leeyahay labadu waa fiican yihiin laakiin Ronaldo ayuu sheegay inuu tusaale u yahay mid tababarkiisa la raaci karo iyo noloshiisa maalinlaha isagu wax badan ayaan ka bartaa buu leeyahay yacni Ronaldo wuxuu u qiray inuu yahay nin tababarka ku adag wuxuu yiri wax badan baan ka barto dhanka tababarka bal maanta ciyaarihii intaa ku gabagabeyna wixii soo kordho kale iibsi ku saabsan waanu soo gudbi doonaa inshaallah sida ay nabadgelyo.